السلام عليكم ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي وعبد الرشيد علشي محمد شعب كصومالي وعن روائنا كهالله فلسطين وقولي ستي إسرائيل أو شبتين waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo falastiin oo guulaysatay iyo beytulmaqdis oo guulaystay iyo falastiin oo beydka ilaahay difaacday oo saddexaad iyo israa'iil oo jabtay jab iyo naasabeel ku dhacay qaala tacaala aaimasamawati ward walilaahi mulku samaawaati waalaard ولله ملك السماوات والارض والله على كل شيء قدير ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك

inay falastiin guulaysatay beytulmaqdis ooy ku soo duuleen qoladan ree bani israa'eilna inay jabeen beydkii ilaah iyo beytul maqdisna ay ka difaaceen nimankii falastiin loo ohan jiray halkaasna ilaahay guushii falastiin siiyey nimankii ree bani israa'iil jab iyo naasabeel ilaahay inuu ku riday lama arag iyo lama maqal iyo dhegey faray inay ka raacday shalay dhegey faray muxuu oran jiray odagii dhintay oo sangub dhegey farey dhegey farey baa ka raacday shalay ilaa hadeer taana wararkii ugu damiy o aan dhageystay meeshii shalay unbaa la kala taagan yahay marka laga reebo diyaarado ay ku duhaynayaan mataqaanaa waa yeelka iyo caruurta iyo dumarka dhismayaasha dhaadheer oo ku yaalla magaalada gaaza waayahay caalamkii wuxuu u kala baxay saddex qaybood qeybta koowaad waa nimankii reer galbeed oo maraykan hogaaminhayo oo yiri waxaan garab taagannahay nimankan reer banu israa'eil oo yuhuuda iyo barimister netanyahu baan garab taagannahay dhaqaale iyo ciidan iyo information iyo wax walbaba qoladii muslimka ahayd oo laba bilyan lagu sheego oo qoladan carabta jaamacadda carabta oo conton iyo toddobo dowladood lagu sheego iyo qoladii khaliijka carabta oo deriska la ahayd iyo masaaridii deriska la ahaa nimankan falastiin dhowr wadan oo khadar iyo kuweyt iyo ciraaq ayaa hadlay baa la sheegayaa intoodii kale qaarna waxay la safan yihiin qoladan reer bani israael iyo yuhuudda iyo maraykan iyo reer galbeedka qaarna waa iska aamuseen adduunka intiisii badnaana waa qeybta saddexaad ayaguna waa iska aamuseen marka dhowr maahmaahood baan mahmaahan worta nimankan maraykan iyo reer galbeed iyo khaladkoodii ay weligood ku socdeen bay ku socdaan qaladkaasayna u yaqaanaan sax oo ah inay meesha ku beereen israaiil ay welina difaacayaan arintaas oo qalad ah bay haddana waxay u arkaan inay sax tahay saasayna ku indhacad yihiin oo ku difaacayaan qoladaa xagga noo dhim qoladan carabta ah iyo muslimiinta iyo jaamacadda carabta iyo kuwan khaliijka oo nimanka dariska laah iyo masaareda inay mawqif cad oo la yaqaano sida reer galbeedkaee maraykan u qaataan maxaa u diidan inay yidraahdaan falastiin baan taageersannahay reer bani israelyo yahuuduna waa qaldan yihiin dhaqaale iyo informathon iyo ciidan iyo calaf baan ku garab taagannahay walaalahano masaaidkaa ilaahay oo muslimko dhan waajib kua in la difaaco oo keligood difaacayaan oo baytulmaqdis baan difaacaynaa inay yidraahdaan maxaa ka hor taagan waxaa ka hortaagan wxmynwax mabda ah oo ay leeyihiin malaha mabda islaam bayna difaacin mid dal bayna difaacin mid qowmiyaed bay difaacin waxay difaacin hungurigooda iyo calooshooda waxaana samaystay nimankan reer galbeedka aho oo dowladaha muslimka u dhiibtay kuwa carabta u dhiibtay jaamacadda carabta oo saldhigeedu yahay falastiin meeshaladheo masar iyo qaahirana iyaga reer galbeedka maamula marka waa dad meesha la keenay oo nimankan reer galbeed keensadeen oo daba dhilifya saasaysan marka fikri iyo mowqif u lahayn tusaale madaxweyne ordogan oo turkiga waxa alla wuxuu go-aana ayuu qaataa adduunyada go-aanku rabuu ka qaataa muslimka go-aankuu rabuu ka qaataa falastiin go-aanku rabuu ka qaataa isaga hadda wuxuu yidri labada dhamba dagaalka hala joojiyo saasaa erdogon yiri oo ku baaqay qoladan falastiin iyo qoladan reer bani israel arintaana waxaan arkaantatian u arkaa tatic nikan waa nin caqli badan waa taatikaysanaya waxaa soo haray nimankii eraan lo oran jiray oo shiicada ahaa nimankaasu waa aa dowlad idaacaduhu sheegayaan iyo sochial mediyaha mawqif raganimo leh oo caddaan ah ay ku garab istaageen falastiin oy leeyihiin anagu falastiin baan la jirnaa hadday guulaysatona waan la guulaysanaynaa hadday laga adkaadana waana laka adkaanaya mawqif cad oo la yaqaan oo raganimo leh nimankaasaa gaaray marka laga reebo ordogon oo xaaladda qiimeynayo taatikaysanayo u aamusan nimankan reer galbeedkan u dabaacan odagaa waa oday caqli badan wey waana hogaamiyaha muslimka caalamka weeye reer galbeedku waa og yahay maraykan waa og yahay baidan waa og yihiin kulligood waa og yihiin netanyahu iyo yuhuud waa ogtahay waxaa dhan waa la socdaan marka muu rabo inuu durbadiiba mataqaanaa banaaka iskeeno o muu doonay waa xoogaa wuu u kaadinayaa xaaladuhu qiimeynayaa infamationku urursanayaa wuu diyaar garoobayaa maalin dhoweydna waayadii lasku dhacay maraykanka iyo suuriya markuu duqeeyey qoladii mataqaanaa b k k kuwii ka qarxiyay mataqaanaa ankara oo qaraxyada sameeyey waa sigii raacdaystay oo intay galeen xero ay leeyihiin maraykanka waa kii macal maraykankii duqeeyey oo diyaraddii bayrakhdaar ay eber ka dhigeen macal maraykankii macal b k k qolodii kurdistaanka ah oo diyaarad ay ka soo rideen barakhdar b t uh, oo haddana uu inkiroy oo yiri aniga diyaaradda malihi diyaarada aad soo rideen oo bayrkhdar t b t aniga mageli turki ma leh ummadaha adduunka ka gaday addunkao dhan baa haysta marka midha dad kala soo diray anaga shuqulkumale marka halkaas ciyaarta maraykan io waxay u taagan tahay turkiga iyo suuriya iyo mataqaan bodharka u dhaxeeya iyo turkiga waxyaalaha uu xaalada u dejinaya oo maqa la qiimenaya bay ka mid tahay aniga aragteeda iraanna way caddaysatay falastiin bay la safan tahay wax allaalayo wixii kale oo carab ahaa oo maraykan iyo reer galbeed meesha geysteen ma hadli karaan waxay ku hadlayaanna maraykan baa laga soo yeerinaya iyo reer galbeedka waddanka hadda anigan ka soo hadlaya ingiriiska waxaa brai minster ka a nin hindi asalkiisu yahay maalin dhowoed wuxuu yidri lababers daxbari koor wuxuu yidri caruurta yararka oo hadda reer galbeedka oo maraykan ugu daran yahay ay ku hayaan ilmaha yarka wiilkaa gabar baa laga dhigi karaa hadduu rabo gabadhu hadday wiil rabtana caag baa loo samaynayaa oo ninbaa laga digay aday rabto arinta wuxuu yihi waa khalad riishi sunaak baramitark ingiriisku riishi sunaak wuxuu yiri ninku waa nin naagtuna waa naag wax u dhexeeyena ma jiraan wuxuuka wadaa nimow naag ma jiro labeebsha ma jiro wax nin ah haddana naag ah oo waryaa naaya a ma jirto waryanaaya waryaanaaya waxaa la yiradaa kaniiska dhinacna waa ka nin dhinacna waa ka na marawaryanaayawy marka wuu waryanaaywl ma jiraan waaajira nn waxaa jira naag ilmo yaro suul int logutagla ad wiil baataay naag baa laga dii ma jiro gabar yaro int isuul logu tago nin baa lagaa dhiila yan ma jirto ufoninka waa hindi muslim maaha laakiinulya waa nin mawqif leh waa nin baniaadam ah waa nin fikirkiisa u xayawaan ka duwan yahay oo qof caadi ahoo insaanoo fakaray ah waddankii ingiriiska iyo xisbigii torri bati u ka tirsanaa iyo idaacadihii adduunka o dhan buu warkaa ka hor yiri waana ku taagan yaha fikirkiisana weliba uu difaacanayaa ingiriiskana waa looga banaan baxay wixii rabee waryaa naayaah iyo nimownaag inay noqdaan oo carruurta yararka nimownaag ka dhigaan oo waxaa kaldan oo ilaahay mamnuucay oo rabbiyo rasuul naceen oo caayeen oo diideen oo mamnuuceen waxay la qumanayd oo shayddaan la tegay waa ku banaanbaxayaan baa la sheegaya laakiin banaanbaxmiy suull mar adassa ku taagan yaa sixsanawu ku adkaysan intuu xilkabarmsrka deghayo markuu kadegntkaditafikirkaas fican ayuu taagnaanaya bal ninkii gaalka ahaa baa mawqifkiisa saa u cadaysanaya kuwii muslimka ahaa oo carabta ahaa oo muslimka adduunkoo la bidien la sheegayo ayaa waxay ku dhici laayihin inay yidhaahdaan falastiin baan dhaqaale iyo xoog iyo ciidan ku garab taagan lahay intaasay dhihi laayihiin o oo luu kari laayihin inay dhahaan carabtii kontai odoba dowladood waxay kari laayihiin falastiin baan garab taagan nahay dhaqaaleiyo rag iyo ciidan iyo hub iyo efumashi ku garab taagannahay waa ku dhicilaayihiin arintaa marka maxay tahay uadduunya jacayl iyo dhimasho nacayb xadiiska nebigu saasu ahaa muslimiinta xilli ay aad u farabadan yihiin haddana gaaladu ka gacan sarayso ayaa la gaaraya ng sala leih wasalaam saxaabada waxaa yidhaeen markaaxiligaa miyaan yarnahay nabigu may aad baa u badantihiin